guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga waddani hinda jaamac xirsi ayaa xukuumadda somalilan waxay ku eedaysay inay xabsi argoosya ay kula kacday xubno ka tirsan qoyskeeda waxaanaay si gaara farta ugu fiiqday wasiirka diintii awqaafta ee somalilan sheekh khaliil cabdilaahi axmed sababtii keentay magaala madaxdan hargeysa oo ahayd walaalkay sheekh mustafa jama xirsi oo xukuumadda u xidhan waxaana rabaa inaan dadweynaha reer somalilan aan u iftiimiyo sifaha ay iminka ku socoto xukuumada somalila ee maanta jirta ee xisbiga kulmiye in aanay waxba dhaamin klgitalskiisiyaad bare haddaba waxaynu arkaynaa taariikhda maantu ee ay xukuumadani adeegsanaysaa inay taa tahay mustafa jaamac xirsi waxaa lagasoo xiday janari gurigiisa oo ku yaala xaafada daani waxaa soo xidhay iskaafka wasiirka diintaiyo aqaafta waiir khaliil

inay tahay hindihayso soo dhiibto oo macnaha xisbiga kulmiye haisku soo dhiibto taasna ay gacansaar ka leeyihiin wasiirre reerkaygaa ama aniga qaraabadayda igu dhow ah balse waxaanu iftiiminayaa xukuumadda qofka muwaadinka ahi inuu xaq gaara leeyahay oo aan isaga iyo aabihii ama isagiiyo walaalkii xuquuqdu isugu jirin hase haatee wasiirka wasaarada diintaio awqaafta somalilan oo aanu amuurtani wax ka weydiinnay ayaa ka gaabsaday isla markaasina ka cudurdartay inuu wax jawaaba ka bixiye amuurtani